wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliya Xasan Maxamed Kaafadi iyo agaasimaha waaxda caafimaadka ee Maanka ayaa si heer sare ah lagu soo dhaweeyay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Isguduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo xogayaha gobolka Sool Ibraahim Garabya iyo Maayir Ku-xigeenka Axmed Kawte iyo shaqaalweynaha caafimaadka ayaa si diiran u soo dhaweeyay wafdi heer qaran ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ka socota ee soo gaadhay magaalada Laascanood. Waqtigu iyo aaminta waa goor gaaban. Waa gobolka Sool ee degmada Laascanood. Waxaynu halkan ku soo dhaweynay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, mudane wasiir Xasan, iyo madax ka socota wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda Maanka. Waxaan runtii ay u socdaan hawl maalmeedkii wasaaradda caafimaadka cisbitaalada cisbitaalka Maanka oo runtii isagu gabagaba ah oo xariga laga jarayo, iyo hawlihii kale ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan leenahay mudane wasiir soo dhawow, kelmadda soo dhaweynta uun baanu halkan oranaynaa waqtiga oo gaaban awgiis. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga dheer oo aad soo socoteen iyo safarka. Marka labaadna waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka horumarinta wasaaradda caafimaadka. Mudane wasiir, ku soo dhawow degmadii Laascanood iyo gobolkii Sool dhammaantay, waxaan halkan u taaganahay soo dhaweyntaada. Kolley waxay tiraa Soomaalidu waqti gaaban, ereygeed gaaban, hadalba hoosba hadal leh, wixii kale de kolley waynu iswaraysan doonaa, waa wada joognaa. Laakiin qalbi furan iyo gacmo furan, kusoo dhawow gobolkaagii, aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa safarka dheer aad noo soo gashay. Kolley waxaan rajaynaynaa inuu noqdo safar waxtarkiisa leh. Aad iyo aad na waad u mahadsantahay wasiir, soo dhawow mar labaad. Gudayashana nabigeenii Suubana calayhi salaatu wasalaam, waxaa ilaah mahadle ilaahay goobtan isugu keenkeenay. Wasiir, ku soo dhawow gobolka Sool degmada Laascanood ma aha markii ugu horreysay uu wasiirku u yimaado arrimo shaqo. Haddana wuxuu u yimi arrimo shaqo oo ku saabsan howlaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, furista xarigka jarista cisbitaalka xarunta dhimbirka Laascanood. Helada waqtigu waa gaaban yahay. Alayhi wasalam. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood, qaybaheeda kala duwan, iyo shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee galabta duleedka magaalada Laascanood aniga iyo wafdigii ila socday kusoo dhaweysay. Waxa aan u soo kici tagnay inaanu hawlaha caafimaad ee magaalada ka socda sida caadadu ahayd inaanu u nimaadno oo madaxda wasaaradda iyo madaxda gobolka iyo degmadaba kala tashano sida ay u socdaan iyo baahiyaha jira iyo sidii xadhiman loo dabooli lahaa. Waxaa hadeerto aynu joognaa waa dabad, waxyaabaha aanu soconana kolliba waa u fadhiisan doonaa haddii la yidhaahdo, laakiin waa safar ka mid a safaradii wasaaraddu ay ku iman jirtay gobollada iyadoo kormeeraysa una kuurgelaysa hubinaysana adeegii caafimaad ee ay u xil saarayd inuu sidii loogu talagalay u socdo iyo sidii loo sii baritaari lahaa wixii ka dhimanba. Waxaan isleeyahay dadaal badan baa laga geystay sidii caafimaadka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood iyo magaalada Laascanoodba, uu u gudan lahaa, u taaba geli lahaa, uu u gudan lahaa howlaha shaqe ay u hayso wasaaraddu ay bulshada u hayso. Waxaan isleeyahay anana waanu ka dabanimi oo intii wixii aanu biirinaynay waxaanu soo kordhinaynayba waxay tareen iyo sida dadku ay u arkayaanba iyo siday u dareemayaanba inaanu la wadaagno ayaanu anaguna u soconnaa. Axmed Waitman, Telefishka Bulsho, Laascanood. Asalaamu adeerkiin. Asalaamu calaykum. Waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican idin kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan, isku halaynle, madadaalo badan. Garaac 81A si aad noogu xidhnaato.
واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لباتن بات كش بنكرتها كفرحي إيه الكاجا سحبت هذا يقرب هذا ولسودك أبك الذهب شيل سيات سفود العجو قدرته مرك أدلسو دكتو أبليكيشن كذهب شيل إيه العك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تري فري وكل سهلية إن ستحت تشيري وغوري إيه العك دريسو عن وح خدمة أهلقا قادة ذهب شيل هول فضيدي هاجة مالية ديت.